رير بنتلان ولا يقانا شعب صوماليات أو قيمة بدن أو تاريخ له أو ذلك الصوماليات أي يقانان فروم لحدن كي مركي حرية اللقاطي هرمود كاها الدولة إسكا هي أمد نمال ذات الصوماليات واحد معروف واحد صوماليات ويتقانان مرح دي صومرتي ذلك وضياشي السمدي سوغسة الدنبية سوكا لدحضي بقرة دي قنع ستدي وهويني دل كان جوبتي اللي يقاني أقوية هندي وهوينا يقيب كسرها دل كان وحي كسو قلي وان أقنه غير بنت الآن دولة نمد الصوماليا بعد قوب كيدي ميلو بيو صومرين waxay soo mareen iyagoo hoggaanka ah oo hormuud ku ah from Nairobi to Jowhar to Baydhabo to Villa Somali waxay ku bixiyeen mob iyo nool dawlad Soomaaliyeed si ay uga dhaqaaqdo geeska Afrika waxay Soomaalida u keenayeen oo ay horseedeen oo hormuud ka ahaayeen نظامك حكمك دلك الصوماليات ايه فدراليزمك وحي هرمودك هايين يقلوني دي يا ابو ردي دستورك كوميلقاتك ايه مالت دلك عني وحيسا ايه فدرالك دي مرشيسيتي انتلا وحنكو جرنا دولة الاس بنتلان يا شعبك بنتلان oo taariikh dale maanta meesha maamulka iyo dawladda Puntland ay ka joogan dawlad iska Soomaaliya ma aha meel u qalanta ma aha hormuudnima ma aha meeshii la rabay inay istaagaan ma aha meel aan u qalminay taagayay waxaan rabnaa inay hormuudka ahaadaan qarankan sida socota ee Soomaaliya taariikhdii lagu yaqaanay maamulka Puntland iyo dawladda Puntland waxaan rabnaa inaynan shacabkaas taariikhdiisa aysan ka soo celin meeshii lagu yaqaanay waxaan rabnaa siday hormuud u ahaan jireen inay hormuud u ahaadaan waxaan rabnaa caasimada Garoow inay noqoto caasimad waa caasimada hadda ugu amniga badan caasimadaha Soomaaliya la oran kara waxaan rabnaa in loo ogolaado inay korto dhaqaale ahaan waxaan rabnaa in loo ogolaado hay'adaha dawladda waxaan rabnaa in siminaarada loo ogolaado waxaan rabnaa in mashaariicda loo ogolaado waxaan rabnaa in loo ogolaado dawladda federaalka ee Soomaaliya in ay dhaqaale geliso oo ay horumar geliso waxaan rabnaa in ay ka faa'iideysato nabadgelyada ay haysato iyo deganaanshaha inay uga faa'iideysato dhinaca koritaanka dhaqaalaha iyo inay noqoto multaqaha iyo meesha ay isugu tagaan dad shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed iyo hay'adaha Soomaaliyeed baan rabnaa laakiin ma rabno in la yiraahdo dawladdu ma soo geli karto mar uma qalanto maxaa jira hoggaaminimo iyo hormuudnimo sidaasi maaha waxaan rabnaa in Garoow ay hormuud noqotaa ma rabna inay gadaal istaagto ma rabno waa inaan gadaal istaajin dhalinyarada soomaaliyeed ee reer Puntland waxay xaq u leeyihiin inay waxay ku leeyihiin dawladda federaalka ee Soomaaliya inay ka helaan inay shaqo ka helaan ka badan 400 oo macalin ayaan diyaar u nahay inaan hawlgelino oon mushaar siino oo ay waxbarashada Puntland micno ku soo kordhiyaan laakiin waa la hortaagay maxaa la hortaagay dhalinyarada hadda dhalinyarada markaan cod ka rabnana ma waxaan dhahayna waad fiicantihiin markaan shaqo ay heli lahayna ma shaqadan ka hor istaagayna dhalinyarada waa in loo ogolaado inay shaqaystaan dowladoodu inay shaqo siiso waa in loo ogolaado ciidan iyo xoog dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga dhismaya waa in loo ogolaado dhalinyarada reer Puntland inay hormuud ka ahaadaan ciidamadaas waa in loo ogolaado in ay qaybta ugu weyn ka noqdaan ayagu laakiin waa inaan laga hor istaagin sax maaha in dhalinyarada reer Puntland la yidhaahdo ciidamada ka mid noqonaysaan macalimiin noqon maysaan shaqo la siin maayo sax maaha in mashaariicda loo istaago
oo hadii wasiirkii soo saxiixay ee rabay inuu soo fuliyo la yidhaahdo ma imaan karo. Haddii la yidhaahdo mashruucii wasiirkii reer Puntland ee heeri sayid ahaa ee halkan imaan lahaa ee deegna hay-adaha iyo mashaariicda qaybtiisa ka qaadi lahaa ma tegaysid haddii la yidhaahdo see mashaariicda loo geynaya? Ma waxaa la rabaa in Puntland mashaariicdu ka istaagtaa la rabaa? Yaase mas-uul ka noqonaya? Lama aqbali kara waxaas. Waxaan codsanaynaa horumarka in siyaasadda laga saaro, ha la kala saaro horumarka iyo siyaasadda, waa in la kala saara, isma yeelan karaan. Waxaa ka sii daran intaa, waxaan ognahay xukuumadihii isdabajooga ahaa ee Soomaaliya waxaa lasoo bilaabay arrin la yidhaahdo dayn cafis oo geedi dheer loo soo galay oo shuruudo badan oo aad u fara badan oo dhib badan laynagu xiray oo intii ugu badnayd 6 bilood 7 bilood lasoo dhaafay xukuumaddani ay ka soo baxday ood ogtihiin in ka badan 11 sharci oo shuruucdii ugu adadkaa oo conditions ahaa in fara badan oo ka mid ah iyo shuruuddii nalagu xiray ahaa ayaa xukuumaddu soo samaysay, baarlamaankeena labada aqalna ayaa ku mahadsan ay mariyeen. wixii kaloo dhanaan taqriiban 90% dhammaynay. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo u baahan oo shuruud u ah wada shaqaynta dowladda federaalka iyo isteedyada wasaaradooda maaliyadda. Dhammaan inta kale wasaaradaha maaliyadda way wada shaqeeyaan marka laga reebo Puntland. Haddii dayn cafiskii ay kaadiga inoo taagan yahay oo bisha 9aad ama 10aad ama 11aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saara adduunyada aan tuugayno inaga cafinayso, ka warrama wada shaqayn yar oo shir laysugu yimaado oo dowladda Puntland la waayay hadday u fashilanta, ka warrama? Yaa mas-uul ka noqonaya? Shacabka Puntland mas-uul kama noqonayaan, maamulka mas-uul ka noqonaya. Arrintaasi hadday dhacdo waxay noqon doontaa arrin taariikhda gasho, taariikh madow ah bay noqonaysaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland walaalahayaa, isimada siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, civil society-ga waa dad bisil oo xog ogaal ah oo wax walba og. Waxaan leeyahay ma mudnidin taariikh madow in Puntland ay ku qoranto, ma mudnidin in la yidhaahdo dayn cafiskii waa la fashilmay. Yaa fashiliyey Puntland? Lama qaadan kara taas. Waxaan rabaa aan u yeerayaa dowladda Puntland iyo madaxdeeda walaalayaal, arrimaha dayn cafisku siyaasad ma aha, siyaasadda ka saara. La shaqeeya dowladda federaalka, aynu iska dulqaadno deyntaas, ceebtaas ha soo jiidina, calaflaantaasna ha u soo jiidina ummadda Soomaaliyeed. Wixii aan soo samayno oo dhanna tacab khasaar ha ka dhigina. Shacabka reer Puntland waxaan rabaa inay taas ogaadaan. Arrintaasaa jirta, waa arrin muhiima oo ay tahay inay ka dhiidiyaan oo ay diidaan in magacooda lagu fashiliyo geediga dheer ee loo soo galay dayn cafis. Arrimaha siyaasadda, doorashadu iyo qos iyo cod waa meesha aan soconno, waa waxa loo baahan yahay. Laakiin hal shardi bay leedahay. Halka shardi ay leedahay waa hal, marka xataa la fiiriyo diinta Islaamka, haddii uu munkar jiro, wax munkar ah haduu jiro, munkarkaa in la suuliyo hadday keenayso munkar ka weyn, waxaa mamnuuca munkarkaa in la suuliyo, waa in la iska daayo munkarkaas ha joogo. In odayaashu ay wax soo qoraan waa lagu soo caano maalay, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa fiican inay dadku isdoortaan oo si xoro loo doorto,
وانا ماشي الله صعده سيدي لغو صوع عانا مالي باكيدي عانا لا مركز وان سيدي لغو صوع عانا مالي لغو صعده واحد لو ده اقولي هاي للي مادا هدي لغورة يو ماشي لغورة يو وان لسكو وافقسي هاي وان دكتو اسلو اقولي هيد وان سورد وينينا هدي دكتو اسلو اقولادان لكن واحد لسلو اقولين ميا واح كينا يدقال ميا واح بنت لان كين دباتو كينا يميا مدنا وايد كتاب سيدا قرقرتن كجلي مينو بنت لان جريتان كيدا هي إن بنت لان لو واحد قد بود دقال لغير ريدا واخب أحمر قف لغي يلي مجد والوصو بنتي والوصو هالقمي والوصو الرفاضي dad aqli leh oo maskax leh ayaa xilli dadka Soomaaliyeed ay qaflo ku jireen wax fahmay siday ku noolaan lahaayeen tashaday arin aan loogu horeynin la yimid seefka saaxu ku dhisan lagu ma ciyaari karo lama duumin karo halis lama gelin karo ma ogolaanayno mana yeelayna taas marka ama سيدنا بدقليا أو اللي سلوا ده قليا هي اللو ده كورو أما سيدي هراي بقول دعبي هدي لقطة قرية ده هلا ده لقطة بيكون ده إذا هدي أيوة قشنا وا أوكي هدي كلا هدي بيقول بحلا هي سيدي ومدح وينه فرع السمية هدي أي لقطة قلي ويدي قرضا ده دي بقول بحلا لقطة يينن قبل مجلس لما أقولين يقبع، حنقول بقى يا أضياء شيء إني نبتقولي ده لقش قيّة وحنقول بقى يا إن لا يسكشرو وحنقول بقى يا إن لا إيراليو حريرة هلاقي يستعجو بنتنا نبتقولي ده دقيرش هذا نلاش هذا قلب جاي نقطة على مهم بينات عدناكم معارضة إنه عدناكم تاجر إنه سياسة داس ومركلة لكن هذا نبتقولي هذا يسوع كأي مهمة مركلة نبتقولي هذا الله يلادي ما وقت هاي إن إنترنت كشركة تقولي سايكو كان تي وياها إنترنت كوه حوارها سرية ذلك يضم عميش هذا وديار سياسة دح فيبر كابل كاسو جبهان بمشي كسارية إن مرنا عنو كاجو إن إنترنت كو shirkadda golis waxay diyaar ku la tahay inay ku galiso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 81 oo hadda dalbo internet ka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkan aad kula xiriirtid mar walba